waxay aan isdul taagi doonaa insha Allah taala aan xis doonaa oo wax ka sheegi doonaa saxaabigii weynaa in magaciisa aan ku tuntanahay Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu taariikhda saxaabiga markaan ka sheekeynano iyo iskoolkeenu hal mabda bay iska shabahan ayna iskugu yimaadaan halka mabda haddaan isku muujino oo ujeedadiisa aan sharaxno waxa weeye Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu jaahiliyadii waqtigii ay jirtay kadib yimid islaamku waqti wuxuu ahaa galbuha oo wali diinta kuma soo biirin waqtigii dambana intuu soo islaamu wali mana ka mid noqday isagoo nolosha xayga oo jooga in loogu bishaareeyo inuu ka mid yahay dadka hadhow jannada dhexda baari doona geli doona wuxuu sidoo kale ahaa mid ka mid ah 10 mubashiriina bil janna uu ka mid ahaa waqtigii Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu usii dhimanayna waxa lagu wareejin doonaa khulafa waxa lagu wareejin doonaa xilka sidii ummadda u hogaamiyo waxaana Umar Faaruq lagu bixishay waqtigu soo islaami doono inuu markii uu islaamay uu ka soo bixiyay qolkii ay ku jireen una islaamnimadaasi uu dibadda la soo istaagay Quraysho yaabana ay soo daawanayay maalintaas uu magacaas u baxay ala soo islaamiyo diinta islaamka ku xoojiyo nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa laga wariyaa inuu ugu duceeyay labada Umar midkood in Ilaahay ka uu jecel yahay oo islaamka ku xoojiyo marka Umarna waa isaga waa Umar ibn Khattab Umarka kalena waa Umar ibn Hisham waa kii Abu Jahl la oran jiray Ilaahayna subhanahu wa ta'ala midka uu jecel yahay oo islaamka ku xoojiyo wuxuu ka dhigay عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه سو غليستو اسلام كسو غلينا اولسنا على حق بوعان كو اها قصدي هدا ولالكين inooga sheekeynay inuu markiiba nabiga kaleey salaatu wasalaam ku dhiiri galiyo in dadka muslimiinta aysan dhuuman xaq maadaama iyo mataqaana ay ku taagan yihiin saxna ay waxooda iyo gartooda banaanka keensadaan Umar radiyallahu anhu waxyaalaha uu gaarka leeyahay waxa kamid ah waa dadka dhifdhifta ah ee quraanku waafaqay isagoo nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ra'yiga kaga soo horjeestay marar badan waxa dhacday nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam da shakhsi bini aadamka la mid ah buu ahaa maamulkiisa uu dawladda iyo nidaamka muslimiinta maamulayo wuxuu ku hagi jiray meel badan waxa hagi jiray waxyiga meel badan nabiga kaleey salaatu wasalaam kartidiisa iyo aqligiisa ku hagi jiray marar badan marka go'aanna nabigu qaatay kaleey salaatu wasalaam oo kamid ahay dagaalkii Badar dadkii lagu soo qabqabtay waxa laga yeelay ayuu Umar ka soo horjeestay ra'yi ka duwankii nabiga kaleey salaatu wasalaam buu keenay Ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu ka hadlay ra'yiga saxda ee waxyigu qabo ee Ilaahay uu ku tilmaamay ka saxda ee la qaatay yahay wuxuu waafaqay ka Umar radiyallahu anhu hatta kii nabiga iyo Abu Bakr ay keeneen ayuu Qur'aan ka duwanaa oo kii Umar radiyallahu anhu isagu keenay ayuu Qur'aanku waafaqay marar badan Umar radiyallahu anhu wuxuu aad caan ugu yahay muddadii hogaamintiisa in uu ahaa imaam cadaalad fara badan oo aad isu dhuldhig fara badan kibir badan aan lahayn waxa jira qisooyin fara badan oo ku soo aroora naxariista iyo dhibirsanaanta iyo jileeca dadka muslimiinta u jilicsan yahay iyo dadka uu maamulo hatta aan muslimiinta ahayn Umar ibn Khattab radiyallahu anhu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu sifooyinka ugu wanaagsan uu lahaa waxa kamid ah waxa ugu weyn ee uu ku waabto ee hadii lagu xujeeyo uu ku istaagi jiray wuxuu cabsida Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa la soo wariyay carruurta yaryar ee muslimiintu ama Madiina deganeenay oran jireen arina mariye Umar ka soo oohinay Umar oo madaxweynihii dhamaay muslimiinta marka waxay kaga oohin jireen Umar bay u tagi jireen radiyallahu anhu markaas ku oran jiray Umar oo taqilla Ilaahay ka baq markaas uu isna xasuusan jiray mas'uuliyadda saaran iyo xisaabta u taala waa hogaamiyihii yiri law atharat baghlatun fil Iraq لسألني الله لما لم تصلح لها الطريق يا عمر هديب ويدانو مدينة جوغا بقل أي كسم بريحته أي كسل بطا عراق وضيضو مريس إلهي سبحانه وتعالى ما أنت قيامه في ويدينيا وعمر ومحاد ودادا ووها قاتشم ويدي دوغي مريسي
maxaad ugu hagaajin weyday ilaa ka mas'uule baqashaas ilbatay ee jabtay marka wuxuu gaaray heerka hogaaminta iyo danaynta dadka uu u taliyo inuu bini aadamka xataa ahamiyadiisa ka sako xayawaanka xataa uu ahamiyad badan siiyo marar badan waxa soo aroortay Umar ibn Khattab radiyallahu anhu maalmaha kamida isagoo suuqa maraya ayuu arkay nin awr ku raray wax ka badan rarkii uu qaadi karayay marka culays fara badan buu saaray Umar aad buu canaantay ninkii wuxuu ku ka dajibo waxaad rabtaa inuu aakhira ku dacweeyo xayawaankani marka wuxuu u damqanayay xataa xayawaanadaas iyo mataqaana bini aadamka marka laga yimaado xayawaankii isaga dadka uu maamulo iyo area-da uu maamulo ku hoos jiray wuxuu ahaa nin aad u xalaal miirad fara badan oo aad isaga dhowra hantida dadweynaha iyo maalka dadku dhiibteen Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qosooyin fara badan baa waxay ku soo arooreen Umar ibn Khattab radiyallahu anhu xalaal miiradnimadiisa iyo sidoo isaga ilaalin jiray dadka muslimiinta ay waxyaalaha ay leeyihiin maalmaha kamida Umar wuu xanuunsaday xanuun aad buu xanuunsaday nin dhakhtar u yimid marka uu la taliyay wuxuu ku yiri dawada uu qaadanayo Umar wuxuu ugu sheegay inuu malab cabo dawadii buu malab ugu sheegay Umar malab ma haysto laakiin waxa jira baytul maalka muslimiinta khasnada muslimiinta iyo waxyaalaha zakawaadka iyo waxyaalaha muslimiinta laga soo ururiyo iyo dadkan aan muslimiinta ahayn beed ku jira dawladda waxyaalaha laga soo ururiyo qaar kamid oo malab iyo waxyaalaha noocaas oo khasnada muslimiinta ku jira jiray oo maalintii jimcuhu minbarka soo istaagay masaajidka markaasuu dadkii oo dhan wuxuu weydiistay wuxuu ku dhawaan xanuunsanayaa waxaan rabaa inaad malabka leeygu ku caafimaadaysa ii fasaxdaan dadkii baa yaabay oo aad u qiirooday oo markii dambe uu fasaxay sidii buu ku isticmaalay cuntadii malabkii uu cunay marka waxa dareemaysaa xalaal miiradnimadiisu intay gaarsiisan tahay isaga kaliyana ma ahayn xataa qoyskiisu aad uga dhowri jiray maalmaha kamida Umar isagoo gaajaysan ayuu habeen u soo hoyday gurigiisii xaaskiisii uu ku yiri keen waxaan cuno xaasku allaala waxay u keentay guriga ka weyday waa madaxweynihii dhamma dhulka uu maamulay dhul yar maaha oo dhul aad u weyn wuxuu maamulay ilaa Ciraaq ilaa Sham Falastiin iyo Suuriya ilaa Xijaaz dhulkaas oo dhan ilaa Yemen dhulkaas oo dhan maamulay gurigiisa wax cunana kama helayo marka waxay u soo hal buu lahaa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu oo listo habeenka hashiina waa gursaneed oo wax caana ma lahayn geeli dawladdu lahayd mid kamid ah ay caana uga soo list markaas ay u keentay koobkii caanihi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu markuu dhadhamiyay ayuu wuxuu dareemay caanahani hashiisa inaysan hayn lagu yaqaanay in badan buu cabay wuxuu caanahan agad ka keentay waxa ku tiri way u sheegtay Umar ibn Khattab radiyallahu anhu intii ku tagtay xataa uu qurquriyay iska soo mutaji wuxuu yiri ma waxaad siinaysaa cadaab dadka muslimiinta hantidoodii miyaad siinaysaa aan gaajoodo anigu hantida dadka muslimiinta ma cunayo Umar ibn Khattab radiyallahu anhu mar fatrooyinkii uu umada maamulayay kamida ay abaar daran ay dhacday waxa dhacaysay mararka qaar intuu soo karo minbarka markuu dadka muslimiinta la hadlayo khudbadaynayo in calooshiisu sanqadha ay bixinayso qarracda gaajada darteed ay dadka dhageysanayaan maqli jireen